waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo oo ka mas'uul yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waqti horaan sheegnay in muddo kordhinto ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geenayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, hadda ayuu gogoshii dhuusa mareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yagleeshay markuu marar badan isku dayay muddo kordhin ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kale weeraro ama waa ciidan isticmaalo, oo aan niri xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada afasiyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sidaad markhaati ka tihiin ka tegay. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walbo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa, taariikh baa isqoreysa oo maanta isfasireysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliye Saadiq oo garaawsaday in la soo gaaray waqtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la ogolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu sameyn baarlamaan isagaba waqtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliye Saadiq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, ma idinkugu sameynayn dalkana habeen iyo maalin uguma shaqeynayn inaad aniga soo weerartaan? Ma u sameynayn inaad dalka dumisaan? Ma u sameynayn in waqtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo diidanna inuu doorasho galo inaad aqbashaan? Taliye Saadiq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin waqtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaa tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka, marar badan ayay nagu soo celceliyeen oo yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna uu u yeertay baarlamaan waqtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo, haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinka aad ka sii kala jeeseen rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas-uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhda qoreysa, taariikhdu waxay qoreysaa qofna xukun xoog kuma haysan karo. Xukun qofna xoog kuma haysan karo.
وأجناي فرماجة إن أنا ودل كان حوك وهي سنكرين وحنن أجين وح ودل ككهلا ينا يوم حيل أكتر عد الله الربع إن يهور استأكتنا وأنجا سيد استلاد ديد وحن لنا هي بيش عالمك وقت هيجي لنا عيد الله فيرين هاي وصورنا معطي هل نبا خلدن دل كهلا قبطه ومدنا وين لجبت بعديا شعبك الصوماليات صدّن سنو وخبره هن لنا أن كفا إيدي سنو تصالحاس dibna yaanan ugu noqonin Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet